guddiga gurmadka abaaraha magaalada Cadaado ayaa deeq lacageed gaarsiiyay dad uu soo rutay cudurka shimbiyeedka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Deeqdan lacageed oo gaaraysa 27 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ayaa loo qeybiyay tiro dad ahaan gaaraya 138, kuwaasi oo loo siiyey 200 oo lacag ah. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada Cadaado, Cali Sheekh Axmed Kaahiye, waxaana uu ka warbixiyay deeqda ay maanta gaarsiiyeen isbitaalka degmada Cadaado. Hadda waxaan u nimid dad bukaana oo shoobiyood ku dhacay, waxaana u keenay lacag yar oo ilaa 27 milyan oo aan ugu talagalnay maxaa la yiraahdaa dadka shoobiyood ku dhacay inta taalla in maaragtay loo qaybiyo. Inta xoogaa kasoo bogsatay xanuunkiina gaadiid lagu qaado lagu celiyo meelahoodii, arintaas ayaan maanta u taagannahay. Dhibka jirana cidna loo sheegi maayo, waa culays abaar iyo cudur daday isugu darsameen weeye. Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Qani Maxamuud, Sheekh Xasan iyo Nabadoon Xasan Dhoore oo ka mid ah guddiga abaaraha degmada Cadaado. Walaalayaal, arrinkan oo kale iskuma fiirsadaan dadka muslimiinta, laakiinse dadka muslimiinta tacaawun bay ka muujiyaan. Waxaana muhiim ah qofku inuu dareemo Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo qowlkiisii ka ambaqaadaya, qofku qof walaalkiisa wax uu ku taakuleeyey waxbaa ugu siyaadaya wax uga dhici maayaan. Wuxuu leeyahay nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maa naqasat sadaqatun maala cabdin, sadaqo uu bixiyo qof muslima maalkiisa ma nuqsaamido, bal way ku siyaadaa. Waxaan u sheegayaa dadka islaamka ah ee jira dal iyo debed, waxaan u sheegayaa meeshaan waxaa ka dhacday abaar jiru. Abaartaasu daaqla'aan iyo biyola'aanba waa keenta jiraduna. Hadda waa midda dhakhtarku sheego haddayna hor taagan yihiin ayagoo daadsan. Waxaan ugu baaqayaa oo walaalahan u sheegayaa inay naga soo gaaraan walaalahay. Waa ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka degmada Cadaado Dr. Maxamed ayaa mahadcelin kadib waxa uu ka warbixiyay xaaladda dadka uu soo ritay cudurka shimbiyeedka. Waxa uuna sheegay in ilaa iyo hadda ay u dhinteen cudurka shimbiyeedka dad gaaraya 4 qofood, 138 qofna ay u jiifaan. Sida uu sheekhuba ka dhawaajiyey, meeshan waxaa ka dhacday arrin xanuun badan oo ah dad badan oo awalba dhibaataysnaa oo abaare ay dhibaataysay in cudur uu ugu darsamay. Cudurku sidiisu u xanuun badan yahay, abaartuna sideeda u xanuun badan tahay, labadiina dad ay isugu darsameen. Ilaahay hanaga qaadaan leenahay. Si kastaba ha ahaatee, deeqdan maanta guddiga abaaraha degmada Cadaado ay gaarsiiyeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii dambe isbitaalka guud ee degmada Cadaado la keenayo dad uu soo ritay cudurka shimbiyeedka. Cabdirsaaq Cabdullaahi Casir, Cabdirsaaq OK TV-ga caalamiga Star, Cadaado.